topic ig uh, shaqo waxaan ka hadleynaa marka maanta shaqo ee uh, diyaar unoqoshada shaqada kadib markaa imaado mareykanka uh, bilowdana inaala qabsato ee uh, gurigaaga cusub uh, waxaa la gaaray waqtigii aada isku diyaarin lahayd inaad shaqeysato uh, maraykanka aada ayay muhiim utahay in la shaqaysto waayo waxay kuu suurta gelineysaa in aad daryeesho naftaada iyo reerkaaga adigoo isku haleyn kaalmada dowladu bixido muhiimada shaqada shaqadu waxaa ka heli lacag aada ku bixiso kirada biilalka kuna gadabto dhar taas waxaa la dhahaa isku filnaasho ma ahan dooq in la shaqaysto wadanka mareykanka gudihiisa laakiin waa lagamamaarmaan dadka oo idil ku dhawaad inay shaqeeyaan markasto waa wax aan laga baaqsan karin shaqo helis hay-adda kusoo dejisay oo wadanka ukugu soo dejiday ayaa kugu caawin doonto inaad hesho shaqo uga sheekay marka taariikhdaada khibradaada shaqo xurfada aa leedahay iyo waxa aad daneynayso in aad qabato shee shaqooyinka aadan qaban karin ee diintaada awgeed ayagaa kugu caawin in aad fahamto shaqada a heli karto markaas siyaabaha lagu helo shaqo shaqooyin badan waxaa laga helaa adoo u mara markaas dad aad garanaysid la hadal marka asaxaabta ehelka iyo dadka kale ee bulshada weydiina shaqooyinka hadda furan iyo fursadaha shaqo ee la heli karo qaadashada casharo ingiriis ah iyo barashada dhaqanka mareykanka waxay kaa caawin karaan u diyaar garowga shaqo ee mareykanka ee ma sahlana inaa shaqo hesho bisha koowaad ee aa soo gasho maraykanka qaabilaada imtixaanka shaqo su-aalo weydiinta shaqo ee dhexmarta adiga iyo mas-uulka shaqada leh ee waxaa lagu ogaadaa in aada u qalanto shaqada inta badana batrooniyadu waxay ka doonayaan inay ku wareystaan inta ay go-aansan shaqaaleyntaada waraysiga shaqo marka waraysiga shaqada waxaa muhiim ah inaad isku diyaariso marka hore ka hadalka khibradaada shaqo iyo xarfada aada leedahay inaad u labisataa si munaasab ah imaadana adoo nadiif ah markaas inaad ku imaaddo waqtigii ballanta waraysiga ka eegto indhaha dhool cadayso aadna gacan qaado batrooniga bilaabidda shaqo haddii batrooni shaqo ku siiyo waa inuu kuu sheegaa waxyaabaha soo socdo intee ayey noqonee mashaarka aad qaadanaysid goorta aad qaadan doontid mashaarkaaga n jadwalkaaga shaqo intee saacadood ayaa shaqeynaya isbuuciiba haddii nacfi kale ay ku leedahay shaqadu ama ay ku siinayso sida dabool caafimaad ee fasaxyo iyo in lagu bixiyo hadii aad xanuunsato sida lagu siinayo lacagtaada lacagta aad hesho marka aad shaqaysato ewaxaa la dhahaa daqli daqliga waxaa laga jaraya lacagaha canshuuraha ah canshuuraha daqliga waxaa siinaysaa dowladda qiyaasta laga goynayo waxa ay hadba ku xiran tahay lacagta aada sameyso inta ay la egtahay iyo tirada qoyskaaga canshuuraha dowladda mareykanka waxay ururidaa canshuuro si ay ugu bixido gunnada la siiyo dadka aan shaqeysan karin hay-adaha amniga waxbarashada iyo gaadiidka dadweynaha qof walba oo ku nool mareykanka sameeyana daqli waxaa laga doonayaa in uu xerayo canshuur soo celin si uu u bixiyo haddii ay wax ku hareen daqliga daqliga garoosada ah maras daqliga garooska ah waa daqliga ka hor canshuuraha inta aan laga gooyn daqliga saafiga ahna waa daqligaaga kadib markii canshuurta lagaa gooyo iyo wixii kale ee kaa go-a sida caamiska caafimaad tansaafiga ah waa midda jeegga aada ku heli doontid mashaarka ugu horeeya maraykanka gudihiisa lacagta ugu yar mashaarka ugu hooseeya ee la bixiyo marka maraykanka gudihiisa lacagta ugu yar oo lagu shaqeeyo waa waxa ay ku xiran tahay hadba gobolka aada ka shaqeysato sharci sharciga ayay ka hor imaaneysaa marka in qof la siiyo wax ka yar mashaarka ugu hooseeya ee gobolkaas jadwalka shaqada isbuuc shaqo oo noormaal ah waa afartan saacadood haddii aad shaqeyso wax ka badan afartan saac waa in xaq u yeelataa markaas in lacag dheeraad ah lagu xisaabiyo saacadahaada dheeraadka ah ragga iyo dumarka goobta shaqada haddii taas aan ka hadalno marka maraykanka badana labada waalid way shaqeeyaan waayo laba daqli wuxuu ku caawinaa reerku inuu isku filnaado waa wax caadi ah in dumarku ay qabtaan isla shaqada raggu qabto iyo waliba in dumarku dusha ka eego haqadashaqaalaha ragga ah ay qabanayaan oo naaga markaas mas-uul ay ka noqoto shaqadaada madax kuu noqotocalhaan xuquuqda shaqaalaha waxaa leedahay xuquuqda uu leeyahay muwaadinka mareykanka mid lamid ah markii aad joogto goobta shaqada batrooni si gooni ah uma fuquuqi karo shaqaale isagoo takooraya eeqaxootinimadiisa midabka uu leeyahay diintiisa isirka uu kasoo jeedo jinsi ahaan waxa uu yahay rag ama dumar ama curiyaannimo qofka inuu cuuriyaan yahay umadta koori kara sidoo kale sidoo kale waxaa jira shuruuc shaqo oo qoran ee gudaha maraykanka kuwaas oo dhowra xuquuqda shaqaalaha kana ilaaliya xaaladaha shaqo ee khatarta ah siyaabaha looga shaqeeya maraykanka raac jadwalka shaqo ee uu ku siiyo ee badroonigaadu ee markasta imaaw shaqada waqtigeeda haddii aad soo daahayso wac madaxaada shaqada qofka madaxda ka ah shaqadaada ama qeybta aad ka shaqeydo waa inaad soo ogeysiidaan siyaabaha looga shaqeeya mareykanka isku day inaad seegin maalin shaqo hadii aad seegayso shaqada sabab xanuun ama emergensy xagga qoyska ah ewac madaxa shaqada si aad ula socodsiiso maqnaashahaada maalintaas noqo markaa qof la isku haleyn karo xushmad leh mas-uul ah haddana saaxiibtinimo leh ha noqon qof oo cadow ah oo lala shaqey karin raac nidaamka lebis nadiifinanadiifna waa inaa ahaataa markasta raac hanuuniinta badbaadada ee loo sameeyey ee ayna si ayna markaas ayna kuu gaarin jug ama dhaawac kuu soo gaarin ka shaqeynayo ama joogo goobta shaqada qaado mas-uuliyado iyo howlo cusub waxaa dhacda howlkarnimadaada in lagugu dalacsiiyo ama mishaarka lagugu badiyo siyaabaha looga shaqaysto maloga shaqeeya dalka maraykanka haddii aad go-aansato in aad joojiso shaqo sheeg madaxa shaqadaada laba isbuuc ka hor inta aadan tagin aadan ka tegin marka shaqadaas xiriirka madaxdaada wanaaji haddii aad u wareegto shaqo kale ee madaxdaasi waxay u sheegi doonaan ammaantaada batroonigaada xiga shaqada oo sare loo qaado waxay u badan tahay shaqadaada koowaad ee maraykanka inayna noqon mid la xiriirta xirfada aad taqaano ama aa leedahay aada hore u haysatay ama ayna ku siin lacag badan laakiin waxay ku siinee xirfad cusub iyo khabrad aadku hesho shaqo ka wacnayda haddaba waa muhiim in aad aqbasho shaqada aragto xitaa hadii ayna ahayn wixii aad filaysa shaqadii aha marka hore filinays hadayna ahayn xataa iska aqbal oo ku bilaawayada ka fakar marka mustaqbalkaaga shaqadaada koowaad ee maraykanka waxay kaa saacidi doontaa isku filnaasho inaad isku filnaato kordhido khibradaada shaqo barato xirfado cusub sare u qaato aqoontaada af ingiriisiga ka feker mustaqbalkaaga isku day in aad la joogto shaqadaada koowaad ilaa lix bilood si aad u samaysato taariikh shaqo in aad samayso waxyaabaha lagu soo sheegay waxay ka caawin doonaan helitaanka shaqo fiican iyo lacag badan mustaqbalka in la samaysto goolo ama hadafyo kala hadal kiishayahaada ama kaswaakarkaaga in uu kula diyaariyo hadafyo shaqo oo la gaari karo iyo qorsho lagu guulaysan karo marka inta soo socoto si fiican u fiiri shaqo wacan iyo lacag badan waxay lamid tahay marka amaan in la helo markaas oo amaan shaqo oo dai amaan daqli la helo iyo fursad badan adiga iyo